ما واحد دول يسافر تعرف غير الكاف تعرف تعرف غير الكاف دير بحات كوكت بالغد ورطة عدوك انتان ودين انا قوضي واحقك انا قوم بدين اين ايران كاي داهو كاي داهو موقت هيرا دوك دادك ايه بكومي تلدو دفتين كيه وايهو دي لو اسكار كاني وريانا غير افريكا وبدكينا تعليتا الف لوغة بلابو الى ما يونفرسيتي الازهر وكونا ميو ميدو قاعدين اقومبو ادمي اذن لي وريانا غير افريكا موقت هنا ودي وحوانا اسقودي اللهم بلغتو اللهم بلغتو او داي محاتي لابلا وحانا رلها والاقا قهري ina yar ba taa arinta maanu adun bay mi ka hadlaye waa laga dooray ayaa ma horo tagay ba jiray afrikaan ugu waxaan dhigi dhidi dhidi ha way el bari baa lugar dhiganay gabayna waa roo tirshay sabad meel baa lugar gaadni gaadni el walina may go'anin dhidi baa la yiraahdo oo dadka saan ka bilaabay bali mi ka ku galayay adiga ugu dhigi waan door tarka qaar guru shaqa qaar guru gisiye kasiinkii sama dhaafo malee hisa karaa qaar nageed iyo geed buu goobaa tuni doono loo baduhu ku gudbaayo habeen aan qaatay garabo aan gidaar la fadhiisto dabku ii gilacliyo aan buuru daanka gashay baan afka guudka ka heegay guldoloolada haysa iyo guldarideedoo galiliyo bay saaqday ku kasaanka bay saare qab aniga isu geeyo halkaas aan ka galaa godkaas aan ka bilaabay aan ka dhisa kursiga hadda gaar u dhageyso way waxaan idhi soomaalay gididii gididii ka dhadhaa gayigoo biyo waayin adigoo gaajo u liinta ku xurmeeyo loo badow iyo gibilaysma dultaaga ee geedka beera ma diida ilma oo gibil saaran waxba ii garan maysa aduun geestarista habashay ku dhumaa kadama ilma geesa riyaad waxtii god libaaxiyo ay shabeel ku golaan oo cadhaawo ku gafraarto waa bilaash kaba ugaago taraba ii garan maysa aduun geestarista na geestarista kiliya girdidif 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 dibi qaaday galo liyo ilba gaadi xamaal ba ku raacba ay waa laga halka oo intii garan bay afkiina idina gees taag idina gees su taag arabay gid gid ajid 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 gid gid waa ragu goor dhaxayna miraan oo miya ka madayn magees bayda yahuuda gurme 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 turush ku hakeena agees iyo abdu nasir meesha waa ku qabteen gudii la safay idina gees taag bal gees taag gif konga jelele galanaf galanaf shindi weyda gudkeeda geesaama iskuma feedhay galab doorta mabuute korna siiya toshoombe kolbo ruuxu qaraaxa ka yagiina bilji gudaha fiisa ha goosto idina gaajo la liica ilmo goola waraaba haddaynu guusha xusuusan idina geesistaag balgeesistaag nacariyaa nigi baa nigi baa nigi baa nigi shaana gashaa ebitaan ma la goosto idina goofka batroolka galaankii gamba siiya galbeed maalin ha laaco dabada ruuga galoolka gacmaha istagteen gudcurkaa ka jaflaysta idina geesistaag soodaane soodaane galalab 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 Yes, Tanzania yes. Todorus. Ilma turlo gombol. Tabac weeye adduunku tabaa la isku wadaa ragna way tirsadaa. Tashado islaagsha. Intaas aan ka tirshay iyo in kala buugga ku taala taariikhdeeda Afrika waa taataabtay kolka oo maxaan ka tagay Alleyle waa tititaaw. Bal hadduu yarkaa alhaaj. Wadeed. Horta ummaduhu waa kala jaade waxay nahay dad Islaamo. asalkoodu carabiyaho udgoonu nabigiiyo calayhi salaatu wasalaam ilaahooda garanaya nacam bal inuu arrinkeenna sameeba ka yeelo bal horta aamiin ku dhawaaqaamin arrinteeda labaadna haddaynu hay reer afrika dhulkeenna ugugo ilihii durdurkiyo wabiyaal urdayaan oo haddaad isa guudka daymadooda ka egto dhirta aad ku asqoodo oo ayaantu cirku horo oo goobay midhahoodiyo xabagto ku agtaaliyo asalka iyo meydhaxdiyo uulaho laga goosiyo intuu guru qaato oo goobay dhigihiisa adhiga ugaadha iyo ugaadha iyo shimbirihii iyo dirindiirta ordaysiya hadday nahay dad aqoon leh dirindiirta ordaysiya ayaa xala dhammayna waryaada reer afrika bal maxaa arrinkii iyo inaga dhaahay aqoontii ayaantaysa ina hayso lix bilood soo abaarto ayaa oon iyo baahi ugaabkeenna iyo taha adduunka la isku kacay
innaga arhaduudi asalkii duwo oo dhan ilaahay ina siiyey inaan aadmi u tuugna arrinkeen maahayne ma aha bal inaan u jawaabo hees maraykan asteeyey oo ay 45 qaaday we are the world we are the world oo abaalgal ahayd iyo wixii aynu ogeynay adduunka carabto gacanu ina siiyey ina siiyey aan ogaano dhammaanay aan ogaano dhammaanay bal araarta heesta dhageysta araarta heesta dhageysta assalaamu calaykum Thank you.